saxfiin taqaar israa'iiliinta iyo wali kuwa taabacsan meel aan wax ka jirin ayay waxay ka dhigaayaan inay duqeynka socoto ayagoo si been been ah beerka dhulka ugu qabanaayo ilaa ay marka dambe kaamirada soo qabato inay meesha dad maraayaan saxfiin taqaarna familkooda ayay hal mar weynayaan welibana sidaan ayay u hadlayaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة سعب شرفت بدن سوروا هذا مركز لك سوروا هذا مقال كلا ولالك سعب كان اسمه نوسي جنال كاسي دوك الفيسي ببيج كاهو سبرو انت اي بلابتاي دقين تا قمات كاهي لغو وضادات كرير فلسطين غارهان مقالة غزة مرغولي با حد اركيسا وحول با اي وحكسي داران او كحنو بدن انت انو قلين حالة دوريهان رقع داقا اي الجزيرة وقسو ورماي مقالة غزة اي حالي لباتا دا كل عضي فمي الكيسا نعان كهر مري وحير فرتو حايس بربر سعودو حق يو بادل بين iyo run aad arkayso aad u jeedo dan marka aad u fiiriso wariyahan ama saxafiyadan waxa ay u shaqeysaa CNN maalmo ka hor ayay ahayd mar beenteeda la soo qabtay meel cidla ah oo aan waxba ka jirin ayada iyo mid kale tay ordeen ayay maareeyteen de dhulka isku dhijiyeen ayagoo iska dhigaayo in meesha ay duqeymo ka socoto duqeymada lagu wadana markaasi qaar ka mid ah ay soo gudbaayaan qaar ka mid ahna madaficda lagu soo tuuraayo meeshaasi ay joogan oo maaragtay magaalooyinka in Israa'iiliinta ay ka taliyaan ah in hubkan la yiraahdo Iron Dome oo maaragtay madaficda ka hortago ay ka difaaceyso taasoo marka ulajeedada laga leeyahay ay tahay in duqeynta xag laga wado kaliya la arkinay intaba duqeyna ka socoto macnaheh madaficaa ku soo dhacdo oo been aan waxba ka jirin oo markii dambana la ogaaday in codadka ay isticmaalayaan xitaa ay fake yihiin sababtoo ah diyaaradaha iyo waxyaabaha ay ka sheekeynayso xitaa codkeeda laga madax maqlaayo Okay, midana aydana waa saxafiyad Romaaniyeed ah oo tii hore baroonayd tana ka daran oo waxay leedahay duqeymo ayaa nagu socda. Macnaha aniga hadda beerka dhulka ku haya, masiibaan ugu socoto, waqti walba aan dhiban kara iyo adiga buunbuunin intaas ka badan. Laakiin maxaa dhacayo meesha in ay dad soo maraan, baaskiil iska soo maraan, qof lugaynayo iska soo maro oo ku tusayso in ina meesha waxba ka jirin oo ay been tahay. Wax kale oo aydana beenaha ka mid ah, waayeshan oo ma aragtida ay soo daayeen ururka Hamas ayaa shir saxafadeed bixisay ayadoo laga wareystay sida loola dhaqmay. Ayadoo weli gabadheed ay u turjumayso oo sheegtay in xagga marka maaragtay dalageeyay kasookow markii la sii qaaday oo mootada lagu qaaday qaybta dambe ee mootada la saaray jugjugtaas maadaama ay qof way ila tahay ma ahane inta kale waxay tiri si nabadana loola dhaqmay si fiican oo friendly saaxiibtan maana loola dhaqmay oo dhaqtar aan la ii keenay oo ay cabiray oo maaragtay xaaladda caafimaadkayga la socday daawadii aan gurigay ku qaadanay mid la mid ahna la isiinay xitaa waxaana la siinay ama ay nala wadaagay inay tiri dadkaas naqafaashi ama nahaystay cuntada ayaga ay heystaan ama loo keeno hadaba haweeneyda ayadoo sidaas u hadashay oo aan loo hadlin oo weliba gabadheeda ayada dhashay u turjumayso weliba Israa'iiliyada ayaa idaacadahan kalena ayagana waxay qoreen warka madaxdiisa ciwaan ay uga dhigeen inay naar soo aragtay wali cadaabay wax walba macnaha xitaa qof kan hadalkiisa banaanka yaal oo dadka dhageysanaya xitaa way iska indhatirayaan si oo dadka ayaga u gaarka ah oo daawanayo ay waxa uga dhaadhiciyaan waliba xitaa waxa kaaga sii daran muqaalkan kale oo asna ah waayishan marka la soo deynayay muqaalkan ayaa wuxuu ku tusayaa inay xitaa dib u fiirinayso oo ay salaamayso dadkii ayada soo daayay macnaha qof aan dawanaan kuula dhaqmin waana ku naxriisanin ma aragtay marka aad ka soo baxayso ama lagu soo deyn rabin dad gadaal u fiiriso aad salaamaysa maya okay hadda aan u nimaano kolay waa ka warheysaan dadka arimahan la socda ninkan oo wariyaha ah 23 jirka ah una shaqeynayay idaacadda Al Jazeera qaybteeda carabiga ugana soo waramay magaalada qasa walibana si joogto ah laga soo bilaabo inta arimahan ay bilaawdeen ama weeraradani ay bilaawdeen in horantii bishan October dhacdooyinka meesha ka dhaco oo runta ah oo xaq ah iyo waxyaabaha Israa'iiliinta ay wadaan iyo gumaadka ay wadaan soo tabinayay ayaa xalay musiibadii meesha ka socotay caruurtii meesha ku dhamaaneysay familadii meesha ku go'ayay waxa ilaahu qadaray in ay ka mid noqdaan familkiisa ilaahu naxariisto dhamaan walaalaha meesha si horti ku geeriyooday shalay oo ahayd arbacadii habeenkii ayaa waxa dhacday ninkan hal mar inuu waayo wiilkiisa oo 16 jir ahaa gabadhiisa oo 7 jir ahayd iyo wiil uu awoowe u yahay oo sanad iyo bar jiray ninkan waliba waxa uu sameeyay ama u raacay digniinta Israa'iiliinta sameynayeen oo ah macnaha magaalada qaybteeda waqooyi dad oo isaga tago meelaha kala taga familkiisa qaybtan kamid ah waxa uu u raray marka meel xaruun ah
oo markaasii een bartamaha magaalada ah isla meeshii ayaana markaasii looga daba tagay kulli dabcan waxaan u maleynayaa de xaaladahan oo kale markay jiraan familiyada isku meel la isugu ma geeyo si bal hadii ay qaar dhintaan qaarna soo haraan waxaan rajaynayaa asna familkiisa un qayb kamid ah marka inay u hartay ilaahayna u naxariisto waylo ummuqdo oo mar walbana ahaayo dadkana ay ku sheegeen inuu yahay de nin sida aan ka dareemi karnaba ilaahay quwad siiyay sida guud ahaan umada reer falastiin ba yihiin ayaa wuxuu yiri de waxay ka arsanayaan caruurteena mid kale baraha bulshada dhinaceeda kale sida TikTok ayaa dadka waxay leeyihiin in Israa'iil si toos ah marka ay u bartilmaameedsatay familka وائل الدحدو ما دام وحا حقا اه او جيرو ماشاس او كسو تبيناي رونتانا كسو شيغاي سيدا اي ماشاد وحوغا سعدان او حد مركاسي مرايسو ان كبادن لحكونا وقفود ان اي كو جيريو دين او تنبسو اي شالا يابك له او لايسو يدين ايا وحي تاي داد كان هدي داد لغا هستو مالو البان اي كو العلنا ايان داد ايا نلغا هستايو نلغا سو اف دوبت اي ماشين اد دقان يسو وحبان اي كو كلا سعنين محاد ما عرقتي اد كو كلا جران كرتا dadkaagi la heystay in aad dishay iyo inuu nool yihiin iyo caafimaadkooda maxaa ku kala ahmiyadeenayo taasna waxay si toos ah dadku tusaysaa markaasi muhiimada dadka maqan iyo dad laga qaatay iyo dad ma aragtay rayida inaysan kala jecleen waxa ugu muhiimsan ay tahay in dadka masaakiinta ay baabiyaan waa amur adag insha Allah dhamaantiin aad u maasinteen inta muuqaalkan aad awteen inta muuqaalkan kulmi doona wax idinka tagaa nabadaada ogaysiis farxad leh hadii aad joogto dalalka Yurub xawaaladda Transfer Galaxy waxay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loo diro Premier Wallet iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood hadaba ka faa'iideyso fursadan oo ugu dir lacagaha Premier Wallet ee halkaaga iyo dadka aad jeceshahay